Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. إذا عشرة فرق بدن عن سوق هذا الماي وسمال ستار أونلاين ترينين. إذا عشرة فرق بدن عن كسو فايدي سماي بمعلومات ودير يا سمال ستار أونلاين بلوجز بوت دوت كوم. عنكي لنا وش ننسى سؤال أي جواب كو قرانا الكاسي سؤال أي جواب أرضي ده لحد دكسيه ده لحالة وطلع جلي. الكاسي نادر من سؤال أي جواب يسوتك دكسن كران وانا very important فيديو وعشرة waxaan kala keenay store sheekooyinka sida loo qoro ingliska iyo casharro fara badan aan soo qaadanay waana very important taas waxaan kala ka heli karnaa ardayda jecelad exercise kale iska qaadan english exercise ay ku jiray exam iyo fara badan facebook page keenay waxa soo gali kartaa somali star online page waa kana somali star online page da ku dhufataan oo idin soo baxaya waxa soo gali kartaa linkay waxa soo gali kartaa twitter waxaa soo geli kartaa bajkeena oo facebooka casharaana ku jiro waana very important facebook markaa doorato saas uu soo baxaya bajka uuna soo bandhigaya halkaan uu imaanaya bal fiiri iyadoo cashare fara badan ardayda ay kasoo faa'iideysteen step by step baan uga wada faa'iideysan doonaa ka bajkii somali star online page oo facebook ay ku leedahay wey waa cashare fara badan oo mihigaan ayaa halka ka wada heli karnaa iyadoo tilaabo tilaabo aanu sii qaadayno linkay twitter iyo blog إذا عشرة فرق بدنا نكفى عيد السنة يا أرضي إذا كلا دوان ملو بودون كا كجوك توان جرا بحنا حمد بري عشرة دي ستعنا أميان كا ما عند عشر كان الله يسمى تاري فور بوكا بلاوانا يا أرضي دي كسوغن دار إزوانا زن دياغو نوت كورلين إي سوت كورلين يا أرضي دي نيويوك سيتي كسوغن يا أرضي دي بينغام سيتي لندن أرضي دي كلو كسوغن نوروي فين لندن ناك زويزن إي زويزران يا أرضي دي كسو كسوغن مين سومالي كسوغن سيدي مقدشيو هرغيسا بوساسو كان كاي بلدوين إكسمايو bayda ba shabeela hoose bay la hadhay jubada hoose jubada dhexbay ba kooli gedo si si man baa loo wada faa'iideysan doonaa ardayda kala duwan meel walba adduunka ka jubtaan laysan 34 baa usoo gudbaynaa ardayga jecel laysan 1 waa inuu soo arkaa in laysan 34 buuggana waxaa ka dhow 6 buu ku dhamaada waa 6 cashire buuggana waa buugga intermediate ka ahaa yaa developing skills and integrated course for intermediate students weeye buuggani waana ardayda kala duwan ayaa iskala ka faa'iideysan doonta intermediate marayso meel walba adduunka aad ka joogtaan waa cashiro taxan ah oo mihigaan ah oo step step u soconayo hadda cashir laysan la qaadan doono waana halkaasaa ka wada degsan karnaa ka wada faa'iideysan karnaa iyadoo cashiro fara badan ardaydii ka faa'iideysteen oo ardayda kale oo halkan waxaa maalin dhaweyd qoraalkii facebook page-keena ku soo qoray ardayda turkiga aad baad u mahadsantihiin degitaanka cashirada la wada degteen ardaydaasoo gruuba wayna mahadsan yihiin waxaa kaloo mahads kale ardayda ugaana joogto ayagana cashar badan ka degsaday bajkeena waana very important taasi somali star online blogspot.com waxaan ka helaynaa video waxaan ka helaynaa exercise waxaan ka helaynaa exam guud waxaan ka helaynaa ya waxaan ka helaynaa question and answer su'aal iyo jawaab iswato ayagoo video ayagoo qoraalaba iyadoo cashar fara badan ardayda ay soo faa'iideysteen halkaas la sii maraya waana very important lesson 34 a happy discovery sahankii farxadda badnaa antique shops dukaamaha alaabtii hore gada weeye antique shops dukaamaha alaabtii hore gada exact waxay ku xambaaraan a peculiar fascination sahan xiiso badan una great money bee bal dad fara badan the more expensive kind noocyada alaabtooda qaaliga sii tahay of antique shop dukaamyadaasi alaabta hore iibiya where are rare objects yaa waa dhifi naadir oo kale yaa rare غير لا objects waxa weeye wa ya wa nadir okay are beautiful display in glass case ay ku soo bandhigaan shandada muraayada to keep them ya si ay uga ilaaliyaan free from the dust box ay uga ilaaliyaan is usually badanaaba are forbidden place wa goob ya cabsi badan forbidden waxaan ku soo baranay casharadeeni hore iska mamnuucido kale ama laga mamnuuco kale laga joojiyay maanta maxay ogaatay marka forbidden place yaa qolob cabsi badan ama waa mushkilad badan but laakiin no one majra mid has to muster up courage ku dhiiran kara inuu galo to inta inuu galo but laakiin no one majra mid has to muster up courage to inta inuu galo ku dhiiran kara a less pretentious antique shop mid ka tusma yar dukaamadaasi ya deer halkaasi is always mar walba hub waxaa jirta rajo oranaysa ama hub waxaa jirta rajo that in it is labyrinth lugluqyadiisa of the ya master dag disordered master is dhaxya casan dag madowga disordered rooms of valley ga qolalkii valley ga rooms ka aha marka la isku qabanayo
ليبرنس لوغيديسا ليبرنس لوغيديسا of master dark disorder rooms qolkiisa mugdiga ah madawga ah isku dhaxya casan oo faaliga qurunka leedahay rarely yeah rarely rarity will be found among the piles oo laga dhaxli kara rasooyinka yeah of assorted junk badeecada laajiska that a little the florist kuwaas oo sagxadaha daasan yeah litter the florist kuwaas oo daasan way sagxadaha one of yeah no one majraqof discoveries yeah a reality will be chance iska heliya soo dhahab dhahab leh yeah chance ka heliyo a truly dedicated search baaraha dhabta ahi for the art treasures qazaintii artiska must have waa inuu yeeshaa patient samir and above all the ability kartida recognize uu ku garan karo the worth qiimaha of something shayga uu raadinayo when gorti he sees it uu arkana to do this waa inuu samayn karaa saasi yeah he must be waa inuu ahaan karaa at last ugu yaraan as a knowledgeable waa inuu aqoon u lahaada ugu yaraan as the dealer sida macaadisoo kale like ama sentences ama saynisyahanka oo kale ama saynisyahanada oo kale bent ku mashquulsan unmakin yaa saynisyahan ku mashquulsan discovery sahan a discovery saynisyahan ku mashquulsan sahan oo kale waa inuu ahaadaa he must waa inuu ahaadaa church mid dulqaad badan oo xaliima yaa oo samir badan the hope rajada that one day in maalin uu qabaa rajada the hope waa inuu rajada qabaa that one day in maalin un he will be humbly yes way thiwari loo abaalmarin doono my old friend saaxiibkaygii qadiimka ahaa frank holiday la yiraahdo is just such a person waa ninka caynkaasa he has often badanaaba described yeah iyuu sheekayn jiray ama describe igu faalloon jiray to me aniga how a pickup yaa inuu xushay shay xul ah yeah a mist base waa xul shiya for a meal waxa weeye only kaliya 5 qiimihiisana 5 moon yahay one saturday morning subax sabti ahay frank ninka la yiraahdo fiset wuxuu booqday an antique shop dukaan alaabtiisu alaabta qadiimka gada in my neighborhood oo deriskeena as he had never been there before halkaa inkastoo soo hore u tegin franka he found wuxuu helay a great deal wax fara badanoo to interest him asiga yaa interest galaya to interest him oo yaa xiise geliya the morning subaxnimadiina baased waxay ku dhaaftay rapidly si quickly ah ama si dhaqsa ah rapidly waa quickly adoo yiro kale and the dealer ninkii dukaanka gadayay told him wuxuu u sheegay that it had just come in inuu hadda soo galay but laakiin that he could not be bothered uusan ku wareerin to open it inuu dukaanka furo frank laakiin ninka la yiraahdo begged him uu ka baryay to do so inuu saa u sameeyo u furo and dealer ninkii yeah macmiilka reluctant asagoo ka cagajiidayo press it open qasab ayuu ku furay by force oo kale the contents waxyaabaha were disappointed ku jira dukaankaasi yeah the contents waxyaabaha yeah were halka yeelay disappointing waxay ahaayeen kuwa ku niyad jibinaya apart from marka laga reebo an interesting looking cardboard diagram karton yeah uu arkay oo kale an interesting looking cardboard diagram karton xiiso badnaayo ama xiiso lahaayo ama qaab kala lahaa the box kartoonkaasi was full waxaa ka buuxay of crockery alaab dhooba ah much of it broken inteeda badan ay jajaban yihiin franka ninka la yiraahdo gently si fudud ayuu yah left kor ugu qaaday the crockery alaabtii dhoobada ahayd out of the box kartoonka uga saaray and zedele markiiba notiisd wuxuu arkay a miniature paint sawir yar miniaturena waa tiny oo kale miniature paint sawir yar ayuu arkay yaa at the bottom halka hoose of the baking case sanduuqa hoos kaga jira as its composition yaa
يا سميسكيسنا وهايو كله هاس كوزبسيشن اون لاين ريمين اسلام ماركي بنا وحو حسوس تا ريمايند وحو حسوس تاي خاب سميسكيسنا قاب كال قاب قاب كال وها صورك ريمايند وحو حسوس تاي هي ما سيجي اوف ان ايطاليان بنت فرشحان ايطاليانا هي نيو هرو غرني ويل سيادا هي ديزاير وحو غان كو غاري تو باي نو اسكيب سدو ات جلانسين اسو ايغيو ات ات بريفلي سي كوبن ويغيو la bayla niki gada yaraabta tolima ayaa u sheegay dadkaasi it was worth inuu qiimo ahaan u yahay 5 pound shampoo frank nika la yiraahdo could not hardly conclude muusan qarin karin his excitement sqiradiisi oo farxadda isugu jirtay weeye his excitement sqiradiisi farxadda badnayd for maxaa yeelay he knew wuxuu garanayay that he had made inuu soo sameeyay a really discovery sahara dabwa a tiny painting yeah sawirkaas yar ama farshaxankaas yar proved to be an unknown masterpiece yeah wa mid aan la garanayn proved waxa uu caadaa to be an unknown inuu yahay mid aan la aqoon wa sawirka oo aan la garan karin waxa uu yahay masterpiece laakin mar la arag uu yahay shay xulow yahay masterpiece uu xul yahay by Croccio ninkii Gloriangelo Croccio sameeyay oo nin talyaani aha aniyo was worth qiimaha ahaan wuxuu ahaa baalkaasi 1000 kumanaan of pound spawn sawirka qiimihiisa wuxuu ahaa kumanaan pound waana sawir aan la garanayn wuxuu yahay okay iyadoo cashar fara badan aan soo qaadanay vocabulary-ga explain sharaxda meaning ismaacnaha of the following adoo raacaya word sareeyada and phrase weera are you used aan soo isticmaalnay the basic passage-ka raya objectives ya define adro kale display bandigi bailis rasooyinka assorted alaabti waxa weey bidaacatul caajiska ahayd oo kale ida ashraf rabadan aan soo qaadanay waa muhiim jidan taasi halkaas aan si mareena tilaab tilaab aan u sii socon doona waana very important ardayda kala duwan ashrada inay tahana ayaan halka ku soo qaadanay ida ashrada lesson 34 ay si marayaan ardayda jacal ashrada lesson 1 waana kala soo bilaabay waana engineer maxamed barre ashrada si mihiganka aha lesson 34 baan maanta soo gaarnay lesson 35 ila 36 baan u sii soconayna wax yar baaba ka haray buugii developing skills aha and integrated courses for intermediate students arday walba halkaas waxaan ku soo wadaagaynaa somalistaronline.blogspot.com marka waxaan keenayna videoyada buugga development iyo buugga kalaba waxaan keenayna imtixaano exam waxaan keenayna exercise waxaan keenayna question and answer waxaan soo gudbin karnaa facebook page kay ku leeyihiin somalistar online waka facebook page koodina waxaan soo gudbin karnaa somalistar online intaan ku soo qorno casharro videoya ku jiro sida darteed tii aman allah wassalamu alaykum waraxmatullah ardayda noo soo qortay waanu aragnay ardayda guddiga community-ga iyo ardayda kuwa kale community-ga Uganda aad baan idinkaga mahadcelinaynaa qoraalkiina aanu soo qortay page-ka Facebook-ka sidaa darteed tii aman allah wassalamu alaykum waraxmatullah.